subaxnimadii hore ee saakay dab xoog leh ayaa waxa uu ka kacay qayb ka mid ah suuq weyn ee bakaaraha qaybaha sida weyn uu saameeyay waxa ka mid ah suuqa qaliifa ilaa daarta cali dheere ilaa sidoo kale halwa bariyo waxa gubtay goob ganacsi oo aad u ballaaran kuwaas oo isugu jira carwooyin iyo sidoo kale ganacsiyo kale ee yaryar waxa soconaya gurmadka lagu dhimirayo dabka waxa goobta ku sugan ciidamada amniga dawladda federaalka Soomaaliya oo si aad u xakameynaya goobta dabku uu ka kacay gaadiidka dabdamiska ayaa sidoo kale goobta ku sugan ganacsatada suuq weyn ee bakaaraha ayaa warbaahinta uga warbixiyay dabka kacay saameyntiisa baaxadiisa inta ay la egtahay iyo sidoo kale khasaaraha hantideed ee ka dhashay dhibka dhacana waxa weeye sadar muuqda su'aal ka dhan waa idin muuqata wax dhacay iyo khasaaro dhibaatada inta la egtahay intuba waa idin muuqdaan maanta oo kalena wax wareysi la bixiya maba ahanba sababtoo ay tahay ummaddu wax halgamaya wax dabdaminaya wax alaab la cararaya intaasi u qaybsan yihiin iyo wuxuuxoodii dhammaayba ka wada tegayo ka faramaran dabka suuqa uu saameeyey waa bakaaro waa qaybta la yidhaahdo khaliifo ilaa sarta cali dheere inta ka dhexeyda ilaa suuqa meesha xalwada xalwa baariyo inta ka dhexeyda weeye marka waxaasoo dhan oo dhibaato ahna waxay ku dhacayaan waa dad ganacsata oo masaakiina oo waxba wax awoodo oo dabdamis male oxygen male waxa weeye cid haddii dhib dhaco u soo gurmanayso degdeg ugu soo cararaysaa ma jirto waxaad sugaysaa dabdamis waxaad sugaysaa intaasoo saacadood sugaysaa dadkii waxba ma qabsan karaan waxay ku jiraan wada jiingado marka dhibaatada waa udiin jeeda sidaas waa u jeeda sidaasay u dhacday wax kaloo hadda aan ka sheegno ma naqaan wixii wadna qadar ilaahay ku yimaadeen maahane wax alla soo agmaray oo nagu dhacay ma jiraan goobaha ganacsi waxay isugu jiraan goobaha ganacsi waxay isugu jiraan guryo carwooyin dukaamo yaryar warato wax walba isugu jira dahabka maba ka warrami karo uma dhaafin ma dhankan uma dhaafin dabka intuu xataa xagga u jiro dabku ma sheegi karo aniga hadda sababtoo waxaan ku jirnaa dhibaatadii dahab dabka oo geystay unbaan ku jirnaa waxaan hadda hortaagana waa anigu dukaankii yaraayo aan joogay wixii boqolkiiba afartan ama boqolkiiba konton aniga waa iiga badbaaday laakiin intii kale oo xagga iga xigtay waxay ka qaadeen ma jirto laa xawla walaa quwata ma tilmaami karo aniga ilaa 7-8 filaya in aniga soo martay inta aysan soo marin oo meelo kale uu ka gubtan waa ka badan tahay soddon iyo afar sano halkaan degana dabka wax sabab ilaa hadda ma garanayno annaga anigu halkaanan joogay dukaankan furay halkaana uura ka arkay waa tegey carwo gubanaysaan u tegey soo noqodkiina waaba istalaalay isaga dhan waa istalaalay hal mar alaabta aan bixiyey anigu oon garabkii ku qaaday wixii ka dambeeyana kuma soo noqonba adugu qiyaastii ma sheegi karo laakiin 2 saacaan isfalayaa oo wax dhiman alxamdulilah qadartay ba anagoo ku qanacsan waxaan ka mid nahay suuqleydan halkan beec mushtarka u jooga qadartii eebe ayaa maanta halkan ka dhacday saakay aroortii ayaan soo kalaxnay waxaan u nimaaday goobihii oo xiran inta badan oo aroortii hore ay ahayd maadaama 2 saac ee ku sii saqaysay saacadda xilligaasina inta badan maadaama bishar barakeysan lagu jiro beec mushtarkana uu aada u xoogaysan yahay ama inta badan ganacsatada ee bishaani ay u soo cararaan inay waqti hore yimaadaan waxaan ka mid ahayn dadkii beec mushtarka ahaa alxamdulilah qadar eebe ayaa halkan ka dhacday suuqii halka sidaad arkaysaan ama kaamirooyinka aad ka arkaysaanna burbur xoogan ayaa soo gaaray marka hantida burburtana lama qiyaasi karo intaasoo malaayiin oo dadah ama ganacsataa hantidooda meeshaasi ku baaba'day marka alla subxaanahu watacaala ayaa fadli u sugnaatay qadartii eebbaana ku qanacsannahay oo wixii dhacay annagoo og maantana aan goobjoog ka nahay oo saakay ama xalay ganacsatadii annagoo ahna aan saakay furnay dukaamankeenii annagoon hadda waxba haynana ay gubteen marka qadar ilaahay ayaa sidaas ku dhacday alla subxaanahu watacaala ayaan uun weydiisanaynaa bedel keyr qabo waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo ka qayb naqatay ee gurmad noo fidisay ee noo soo carartay ee soo kalaxday guryaha ka soo baxay biyaha la soo cararay cid walba ee naqato waa u mahad naqaynaa maamulka gobolka banaadir iyo maamulka degmada ee ugu horreeyaan shirkadda hormuud ee gurmadka baaxadda la fudiyeen iyo maamulka gobolka dhammaan waan u mahad naqaynaa cid walba oo xooggeeda iyo kaalintay lahaydba nala garab istaagtay waana mahadsaniciidanka amaanka aad iyo aad waa mahadsanihin ciidanka ammaanka sharaf iyo karaamo ayaan uun alle subxaana watacaala ugu rajeynaa sababtoo ah waa dareemi kartaa meel xasaaradeeda badan tahay qof walba soo galaayo ganacsigii oo aadan kala saari karin dhibka uu leeyahay marka ciidankana kaalin weyn ayay ka qaateen maan moogin alla subxaana watacaala ajir allah ugu bedel ayaan leenahay waana mahadsantihin shaqsiyadeena dukaamankan halka kasii jeedo ayaan dukaan ka mid ahaa dukaamanka ku yaala mid ka mid ayaan waxa ahaa qayb ka ahaa shaqaalaha ka shaqeeya aan ka mid ahaa marka qadar eebe ma diidi karno wixii dhacana waa qaadanaynaa oo alla subxaana watacaala ayaan khasaare aad iyo aad u ba'anaa soo gaartay galladiiyo gargaarkaba guulahona weyn bay gooni u ahaatee
سوى تبوح وقول النقري قفنا نجمع قبنكرة كل واحد والبوح يعني واحد قرن يدو الوجر مع المي عيد قدام بي ولقفة إيدي سلها هاي طول مدى جناح سجا دم والبان كفة إيدي سلهن وحاك وحاك الرب كاني والقصب إن لقنا إلها النقري وإن كقنا عنا نواكو قصبنا هاي الحمد لله وعن قعد سنة إن دولة عدو البوق عنك جي سكرتو إني وحي النقبة كرتم نقبة تدو إلهي إدمو قلت يا جرجر بقوله إنه وين بيجوني وأهاته كل إن حريست يا جرجر كحن فيلنا ربيجي إن أنتي وحول بنسيه نقل قي نسيه عاف ما تاما ويا شلة وان شقي سمي الحمد لله ما أنت وان شقي صدق إن هذا ربي إدمي وحأد أم قنية سامنت دبك كك عيسو قوين بكارها قرأت قال يقدم بي جبي هانتي سبوا وجبتي شدوا كلا قيما كلا وكم إذا سوق يا جبتي أجلسي مكحجانك واحد جروب تك دق دقة maamulka gobolka baraadir ama dawladda hoose ee xamar oo halkan ku sugan ayaa warbaahinta waxa uu faahfaahin ka siiyay gurmadkii halkan ay u sameeyeen iyo sidoo kale dabkii ka gacay suuq weyn ee bakaaraha waxaan ku jirnaa dab saaka baaro bilowday 7:45 subaxnimo oo wuxuu ka gacay suuq weyn ee bakaaraha dabkaas ilaa hadda waa ku gudub jirnaa inaan xakameeyno wax xakameeyno oo damintiisi qayb inta badneed waa qaadanay insha Allah taala waxaan rajaynaynaa inta dhiman inaan dhameystirno hadana maamulka gobolka Banaadir iyo waaxda gurmadka degdegga gobolka Banaadir waxaan u taaganaa mar walba habeen iyo maalin 4 saac inaan shacabka gobolka Banaadir aan nasiib taqaan hayr la'aan aan ugu khidmeeyno marka waxaan jeclaan lahaa ganacsadan ayaga aan ka codsanaya inay suuqan aad u weyn oo hantida badan taalo inay la yimaadaan tubooyin biyo hadda dibkana ugu weyn caqabadan ugu weyn waxay tahay biyaha saudamiinayna biyaha naga go'ay xarunta aan dib ugu laabanaynaa ama boondheer aan u laabanaynaa marka ganacsada waxaan ka codsanayaa oo fariintan u faraya inay bakaaraha ama meel walba oo ganacsi laga taago tubooyin biyaha Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle suuq weyn ee bakaaraha Muqdisho shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cade, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.